Jaden Smith waxa uu dhashay 8 June 1998 wuxuuna ku dhashay wadanka Mareykanka waa jilaa caan ah isla markaana ku caan baxay filimka loo yaqaan The Karate Kid oo soo baxay sanadkii 2010 filimkaasi uu la waday jilaa caanka ah Jackie Chan. Jaden waxa uu jilay filimo badan waxaana kamid ah filimada oo jilay filim loo yaqaan After Earth ee isla wadeen aabihi oo aadka caanka u ah William Smith filimkaasi oo soo baxay sanadkii 2013 Jaden waxa uu kale oo yahay rapper asagoo heesta ugu caansan ee uu rapka saaray loo yaqaano Never oo isla qaadayeen heesaha caanka ah Justin Bieber. Put your hands up, now he's bigger than me, taller than me, and he's older than me, stronger than me, his arms a little bit longer than me, but he ain't on a JV song with me. I be trying to chill, they be trying to sell with a thrill, no pun intended, was raised by the power of will. Black Luke with the force and push comes to shove, like Kobe in the fourth, ice water the glow. Gotta be the best, and yes, we're the flyers, the bigger than your liars, I conquered the giant, so now I got the world in my hand, on board to the stars on the moon. Jaden Smith lacagtiisa waxaa lagu qiyaasay $8 milyan. Jaden waxa uu ciwaano ku leeyahay baraha bulshada ku kulantay Facebook iyo waliba Twitter-ka waxayna taageerayaashiisa Facebook gaarsiisan yihiin 10 milyan oo qof halka Twitter-ka ay yihiin 8 milyan oo qof. Filimkiisii ugu horeeyay wuxuu soo baxay sanadkii 2006 filimkaasi oo lagu magacaabo The Pursuit of Happiness. Jaden waxay dunidu ku tilmaamtay negative philosopher sababta keentay ay tahay xigashooyinka xaqiiqda ku fadhiya oo ku baahiyay barihiisa. Jaden wuxuu ku guuleystay jaa-isada Teen Choice Award iyo waliba jaa-isooyin fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Daawada barnaamijka waxaan ila socodsiinaa anigoo Cabdi Casiis Nadara.